madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane axmed maxamed maxamuud sinaanyo oo habeenkii xalay ayaa soo gaadhay magaalada burco ayaa saaka shacabweynaha ku dhaqan magaalada burco waxay ku abareysteen calanka soomaaliland iyo baabuur tiro badan oo ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha iyo weliba hadallo soo dhaweyna waxaana saaka magaalada burco isugu soo baxay kumanaan dad oo iyagu sitay calamada iyo weliba sawirka madaxweynaha iyaduna ay adeegsanayeen halku dhigyo ay ka mid ahaayeen waa geysigii oon godob lahayn iyo weliba hadallo kale waxaana uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland shacabkiisa kula hadlay fagaaraha aqalka martida magaalada burco isagoona ugu mahadnaqay sida ballaadhan ay u soo dhaweeyeen waxa hadalladiisii ka mid ahaa sidoo kale waxa uu madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraanyo kala qayb galay munaasibad ay ku qalin jabinayeen 22 arday oo ka qalin jabiyay jaamacadda magaalada burco munaasibaddaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyay madaxaadu tiro badan oo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada burco bare saabka gobolka togdheer guddoomiyaha jaamacadda burco iyo wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay bulshada iyo weliba sida uu madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ugu heelan yahay wax ka dhigista dadkiisa waxaana soo afmeeray qalin jabintaasi madaxweyne axmed siiraanyo isagoona madaxda jaamacadda burco iyo weliba ardayda ka qalin jabisay baa ugu mahadnaqay doorka ay ka qaateen kobcinta waxbarashada waxaanu shahaadooyin guddoonsiyaadadii ugu sarreysay isagoona xadhigga ka jaray oo laabka loogu talagalo ee dhistay shirkadda Delasom islamarkaana waxaa kaloo madaxweynuhu dhagax dhigay waddada ka timaada jaamacadda burco oo ay hirgelinayaan dowladda hoose ee degmada burco intii uu ku jiray kormeerkiisa ayaa waxa uu soo dhex maray magaalada burco isagoona xadhigga ka jar waddada hodan oo ay dowladda hoose haatan soo gabagabaysay waxaana halkaasi ku sugnaa kumanaan dada oo iyagu u heelanaa soo dhaweynta madaxweynaha si kastaba ahaatee socdaalkan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland kusoo galaa bixiya gobollada bariga soomaaliland ayaa waxa uu wax ka bedelay jawigii siyaasadda soomaaliland shaafici maxamed ibraahim shabakada wararka ee caynaha news magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer